Matibai awaleye Oyoy dalan koriyay Matida dakaleyay Abashada udaga nugule Matibai awaleye Oyoy dalan koriyay Matida dakaleyay Abashada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم تيها بوانا خيارتا شرفتا لان هودا نخوكم من ايكو سودا وادا برامش كرهيال دمر قبل ايه قبولي دا ميلك استو ادكو جوكتين وادكو سوغن تيهين قلب واناكسن هبي واناكسن صباح واناكسن عسري واناكسن ديواني سلامينا دا وضيال برامش كينن بلانتا دمر خمانتا وحانكا شاكي سنينا اجانس دو فاياشكا habka uu shaqeeyo iyo xeeladu dadka u soo dhaweeyay iyo farsamada ay ku shaqeeyaan iyo cilmiga loo soo barto inaa kulayn marka agence la furanaayo cilmigeega u baahan tahay in cilmiga loo soo barto waxa uu yahay iyo xeelada guud ahaan in wax loo tabinaayo wax loo sheegayo ee qofka isagu diyaaradda raacay sida iyo isaga wax loogu fudaydinayo ayaa waxaanu maanta doorbideynaa inaan caalamkaasi maquurano dumarka reer Jabuuti ama gabadha reer Jabuuti ama gabdhaha reer Jabuuti aan idhaahdo ayaa ku badanaya tirada agensiyada ay furanayaan iyo ka shaqeynteeda laftigeega. Maanta waxaan soo marti qaadnay laba gabdhood oo cilmigu ahaaday soo bartay cilmiga habka agensi looga shaqeeyo isla markaana loo maareeyo iyo cilmigii lagu maareynayay ayaa soo barteen dalka dibadiisa ku soo barteen waa laba gabdhood oo da'yar oo jaamiciyaala waxaan soo dhaweynayaa Amat Rahman ayaan soo dhaweynayaa Cusmaan aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa walaashay soo dhawo barnaamijkan daryeel dumar waxaan soo dhaweynayaa haboon Cumar Cabdilaahi ayaan soo dhaweynayaa walaashayga ku soo dhaweynayaa aad baan ugu faraxsanahay inaan gabdhihiinan barnaamijkan iigu timaadaan isla markaana waxaan filayaa sida looga shaqeeyo agence de voyage iyo sida loo furto iyo sida qofka kiliyooga loo raaligeliyay cilmiga arrintaa lagu barto waxaan filayaa in maanta dadku ay ka bogan doonaan waxaan ognahay shirkadda dayuuradaha ee Jabuuti waxay suuragelisay oo rumaysay riyadii gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo ku riyoonayay inay mar u noqdaan noqdaano agence ama dayuurada dalku leeyahay inay mar kale ka faa'iideystaan way ka faa'iideysteen maan filayaa gabdhaha dharka cascas iyo cadaanka ku labisan runtii aad ayay u qorxooyihiin hase yeeshee tirada dayuuradaha ee dalka iyo garoonada iyo adeegaasi goobtan ku naalo goob istaraatiiji oo malka dunida ay u baahan tahay oo dhuun oo hunguri oo naalo ayaa waxaa ismaxaysay in aanu agensiyada dalkeennu ay tirada sii bataan hase yeeshee shaqa abuurka iyo iska u shaqeyso iska isaga iyada isku keen arrintii ahayd ee siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda qaybka islamarkaana marwada koowaad dhexda iyadoo ay u xidhatay inay haweeneedu meel walba ay ka dhex muuqato ayaa gabdhahan ay ka jawaabayaan waan soo dhaweynayaa gabdhahaygii horta waxaad iiga warantaan dareenkiina waxaa tiin laba gabdhood oo iskeenay oo samaystay agence de voyage anigu marka aan diyaarad raaci idhaahdo islamarkaaba xaruntiina xarumaha sidan oo kale laga fikiraa sida loo shaqeeyay in diyaarad la helayo inay diyaarad disponible tahay iyo kursiga dambe iyo kursiga hore iyo siday tahay dadku ma kale yaqaanaan dhaqso ku keenin baa la yidhaahdaa waa shaqo dhan iyo caalam dhan oo socdo oo maalin walba loo baahan yahay haddii khatar la sameeyo ama ereer lagu sameeyo ay fatal u tahay qofka isagu dhoofaya shirkadda sumcadeedana ay ka xumaanayso waa sababta shirkado badan dadku ay hawada uga baxaan oo qaar kale oo iyagu cusub ay usoo biirayaan kartida iyo suuqaasa la isku dhaafinayaa bal gabdhihiinan goormaad ku riyooteen inaad agence na samaysaan xagee ka bilaabatay laftigiina labadiina barashada xagee ka bilaabatay magacaygu waxa weeye Amat Raxmaan Cusmaan Faarax maanta waxaan ku faraxsanahay goobtaan joogo iyo mahadoon hor fadhiyo inkastoo aan rajaynayay inaa maalin ka hor kula kulmo anaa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 
هبون المرعج الله أو نور مودي إمام تاهن إن ريدي أن دون يينا يهير قشو يران تيدي الحمد لله مانتا قبتان شوغنان أني يدو فرحد بين بيناتاي ما شاء الله مركا ريدان يران بيقو دلاتاي موقتا قيد بقيد كهور ريو
diyaaradaheed inta badan la shaqeysaan? Imkaan waxaan la shaqeynaa Djibouti oo dee wadanka qaranka oo ay tahay wadankeena. Waxaan la shaqeynaa oo kale Ethiopia Airlines-ka, waxaan la shaqeynaa oo kale Turkish-ka. Imaaraadka oo imka rabnaa inaan soo dhex gelino meesha insha Allah duu Ilaahay iraado. Markaas intaan ahaan baa imkaan la shaqeynaa insha Allah. Shirkad abuur baad dirba samaysay, labadiinu kulan patroonyadii baa tiima fulay. Dad maxay ni shaqeeyeen? Weli dad ma qorateen oo meesha weli ma dhaqaaqday? Sax. Waa dhaqaaqday. Shan qofna waan qoranay. Masha Allah. Alxamdulillah. Masha Allah. Moogtiina qofka shaqa abuur ka sameeyay wuxuu ka mudayaa muwaadinka kale meelaha iska fadhiya. Waxaa ka mudan muwaadinka kale isagu shaqo iyo itaal iyo hadal iyo wuxuu ku soo biiriyay qarankiisa. Ayaa uu ka mudan yahay inkastoo ay wada mudan yihiin muwaadiniintu. Kale hamigan waa hami xilli hore inagu dhashay. Shirkad marka la sameynayana dee waxay iska leedahay jaranjaradeeda iyo maxay leedahay waxay leedahay waxyaalo badan oo tahay. Marka haweenay leeyahay shirkad la sameysanaya nolosha aad bay uga adag tahay marka ninka tahay ama wiilka tahay. Wiilku xoranayaa dukaan ma furanaya. Dee waa sax balana dukaankii fura waliba heel baa la siinay. Laakiin gabadhadeed tiray dukaan fura oo maxaad ku falay? Oo ma dee ma afar ciyaal iyo ubad baa kaa in ka niyad jabka ku badan. Nus qaala dara intaa yar. Waxa kale ka sii weyna. Way ka sii daran tahay gabadh baa halkan bari iigu timid oo waxay tiri waxaan furanayaa farmasi bas waxay tiri wixii dhibaato igu dhacday ilaahay baa ogaaba tiray marka hadduu nin yiraahdo waxaan furanayaa shirkadaas heel baa loo noqdaa dumar ahaan way iska adag tahay weliba gabdho way ka sii adag tahay bal iga warraba xaaladaas maxaad daranteen wallaahi kolley moogtahay wax imika ahaan dhibaataa nagala soo korodhay imkaan ma jirto laakiin inkastoo la sii kordhayo dhibaatadoodu ku duba socotaa moogtahay markaas laakiin kolleyda inaan la isweheshado aniga gabadhu haddii dhinaca noqoto inada bini'aadamba ku shaqeynaya oo ina iyaguna raali gelisadooda si shaqadooda si fiican ugu qabsadaan dhinaca finansmoona way jirtaa moogtahay inaa waxyeelo aad keer dheehantahay inaad soo kordhisid oo dawajiga meesha agenskaagana inaad qurux badnaysid ayay tahay markaas imika ahaan dhibaato nagala soo kulantay weli ma jirto inagu waxa tihiin waa agenska ugu horreeyay laba gabdhood ayay isku furteen kulli gabdho way iska jiraan laakiin laba gabdhood ay wada furteen hay wixii labaa dumarku kuma fiicnaba dhahda inta sidaas inaga aaminsan yihiin ragga hay maxaad ku odhan lahaydeen waxkoontka waa beentaas hay waa waxna nagu niyad jabinaysa ma aha horta haddii aan isfaaninaba organisation marka la yidhi hablaha ku fiicanba planification marka la yidhaahna annagaa kaga fiican ragga oo isumenba planifiyey waa qab waxay wax ku sameeyaan alxamdulilah aniga amad raxmaanna waan xoog baan gacan isku siinaa doonde different demandna waan ku kala baxnaa oo dee agenskeenu tigir uma goyso wax badan bay sameysaa waxaa kamid a inaan guryaha kareyno maxaan ku dhahaane gaariyaasha aan kareysano kareyno in aan medicalmo aan accompanimo qof buka afar wadan aan geyn kareyno oon partenaria la leenahay maxaan ku dhahaane agenskii u horreeyey ee organisation de mariage sameeyano wanahay maasha allah oo guurka waa niman waa si fiican maxaa marka qabanaysaa anishaaga guurka waxaan habeenaa moogtahay goobta sida gabadhu moogtahay iyo wiilku maalinta guri ay galayaan buuq bay ku jiraan oo bas buuq siiyay marka waxaan hab u fududeynaynaa inay iyagu justo dee soomkii la imaadaan anaguna wixii aroos adeegoo dhan oo qabanaynaa meeshii u sharaxdaan sharaabkii u sharaysaan nicnidii doonaysaan nicnidii xidhaa ee xaafada lagu leeyahay programka ma jiro ee lagu dul fikiray ma jirto dhibaatada ka ilaalinayna moogtahay sababa gabadha inay buuq madaxii geliso inay maalintaas inkastoo maalinteedii ay tahay inaan anaguna garab kala qabanno inta badan caado waxaanu leenahay canfarta ee soomaalida maalinta gabadhaas guursanayso qolooyin badan oo garaad badan isku sheegaysa ayaa madaxa kaa qaadaysa oranaysa ma samaysid
oo miyuu ku siiyo oo qaar ba in dhex marsaray message oo lacag intee buu ku siiyay naxmaalinta waa iska nugu shahay iska waxoogaha si iska bayrbayraysa imisu ku siiyaa lagu odhanayaa markaa ku qasbantay inaa sheegtay aniga birjoogayga waa intaa iga daayay marka waxa la ogaanayaa wixii dhinkani ku soo siiyay marka waa iska dhibaato marka arrintaa odhan baad astoreysaan ajoosku intaabuu waa hawshiisa tahayba in iyadii oo faraxsan madama day ayaan farxada ay tahay inay labadooduba imaadeen iyagoo wala faraxsan arooskuna iska surprise badan adoo soom ugu talagalay ayaa halka dambe 120 soom ka daba imaadeen marka waxa oo dhan buu ajoonsku ka qabanaya oo de organization wali baa dhigayna inigu yareeyay imanayo islaan in waxaan isku nahay intay neeti maadeen nimo oranayso ku soo biiri baraydi canka wala nimo oranayso ama ku baayaagi halka laga soo qaado nimo oranayso wala iyadaka muusiga marka muusiga la sameynayo in wala isku qabsadaa inta badan wala wixii oo programki on u sameynay heesba heesti ku xigto saacadda inantu soo gelisay waqtigay ka caysay laftigay waa shaqo in nidaamin loo sameeyo biyaasi waa organization dad baba jaamacada in organization uga soo baxaba inkastoo formationka in yar aan sameynay dakinina walaalay nagu yartaa romantismiga aroos romantismiya ma ba garanayo lama sameeyaba laakiin in waxaan dadkan u boogineyna ugu yeerayna inay agency nagu soo ziyartaan ina kataloga sameeynay in waxaan ku raayay au bord de la mer inaan ugu sameyn karno mashaallah arooski baato dushii inaan ugu sameyn karno bas weena lacag bixiyo waxa dhawadi diyaarnaas bari hore waxaan soo bixiyeyday mashaallah baato ga sarabay anigu waa hagaag runtii waqti wanaagsan in la qaato la kulan lamaanaha isqabana kulan in barnaamij baad u haysaan baan filaya agencykiina waa multi markaas samaha waxyaaba badan buu qabanayaa baabuur waa kareen siin diyaaradii waa in naga helaynaa carooskii waa in naga helayaa qofkii diyuurada raacaya lafsigiisa ee buka waxbaad u taraysaan kaas haa moogtay waxaan u fudeydinaynaa imko kale qofka ku dhaqtar tigayo imko kale turki baad laga soo qaado dhaqtarkii baa waraaqadihii baan u direynaa sidee baaq ugu soo jawaabo dhaqtarku si aan ugu fududeyno qofkii haduu hotel ku degayo haduu aqal ku degay si loogu soo doodoono diyaaradina diiday noqoto in lagu qaado moogtahay shargo aan badee laba kursi loo furo in qof kulba si buu dhibaatoonaya qofka moogta markaas in loo fududeeyo tragedy uu baraayo Mata Rahman iyo Habon dadku kulan inaba garanayaan laakiin waxaan filayaa barnaamijkan wixii ka dambeeya iyo de kulan anonsiyad badan oo kulan baraha bulshada aad ku sameynaysaan in haddii in baran doono agency de waligeed bal yaqaan waan doono wana markii ugu horeysay aan maqlaayo in agency in waxa soo badan oo badan oo badan ee qabanaya gaar ahaan in carooska oo dad badan ay la tacaalaan in arinta carooska muhiim ka shaqeeyaan organization aan sameyno laakiin diyaar baan diyaar baatiin waa diyaar baanahay in du'a azad waan hagaajinay in wixii de in baqs in noo imaaday inaan ka jawaabi karno diyaar baanahay diyaar baatiin muddo intee sanaa ka shaqeynaysan shirkadiinan marka laga soo bilaabo maalintii roobku da'ayay hoteelka hoos maraysan laba sano imku way ku beegantahay oo ku beegantahay luqada imtii baa taqaanaan oo aad kula hadashaan dadka anigu waxaan aqaanaa saddex luqadood hadii Soomaali tahay hadii Faransiiski tahay iyo hadii Ingiriisi tahay saddex luqad miyaan amxaarkii ku beeri amxaarkii waa sahayna laakiin de alxamdulillaah waan aqaanaa laakiin de moorne waa luqadeedii afaraad aan ku hadli karayo laakiin alxamdulillaah intan waxbaan ku yisa karaa kulan English baad kula hadashaan iyo French dadkaas aad leedihiin xireerka yaa janibka waaga in sideed u arkaysan suuqan aad hadda inuu sameeyeen suuq macaliid weyn mise wali waa iska faaso in nimba intii soo buuqadaya mee walaa iska faasto inta sabab dooto arjaqadiisa Allah qoray in milyoygana waa milyo opportunity oo qof kasta uu furan inuu ka shaqeysan karo inkastoo hadana ka fiican tahay qofku inuu khibradii lahaado ka inuu qof qabsanayo dabxe waxaan ku dulbarnaa fi formee waan ka waan formeen karnaa dadka noo shaqeynaya madama dad wixii u soo barateen waxaan u leedahay wala suuqna
ciriil naguma aho alxamdulilah bis dadkun baa nala yaaba markaan odhanno tabluuga yare bronshuurkeena waxaa oo dhan weliba tuurismigan kaa tegayahay tuurismigan sameyna وحين أنا قاعد كرنا استريير نو جين كرنا تذكر جد دين ودن كينا إيمادنا إن نو جين كرنا إن تركيا إيطاليا وفيزيت محمد كره أنا استريير توريزم استريير عنك سمين كرنا إتخانجها وات مركب محل هل كان وحيد دقن كيو حاسس كقاعد سان وهل كجين هذيك أجن ما هذا هذي أدي بده كتمد وقرب جوجا هيد وجبوتي أد برتاي iyo de safi ana u soo aragtay oo doonaysay in turkiga aad tagtay oo de tourism aad tagtay xaruntu way ku furantahay inaad timaadi oo ku qaadi karno oo dad halka aan la shaqeynaa ku geeyin oo de ku soo kala tusay oo giido kale ayay sameeyaysaa ha waxaan tagayaa wadankaas Mareykankan tagayaa in halayga qof baad igu dareysaan marka ii fudud intaan halka iska naanaabi lahaa marka turkiga kala de luqadoodan buu ku hadlaa tii kooba hadli karisid baa ya marka aad bil joogtid baad nabad caano iyo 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 biyo mararaysaa oo laba kelmood isku eeg suu iyo suu waxba sidaas ay haayeen marka in qofku ilaa jumaal wala asoriyonte mem inuu meel tagtago marka waad u fudaydinaysaa waqtigii imika qofkii in tourismiga ha waqtigii uu ku koobay in intuu doonayo inuu gaaro visa ka dhiganta intuu kaliigi markuu tago intuu doonayo inuu soo arko ama soo arki karayo abaa markuu tii turistiig u la socdo oo subax kastaba program uu keenayade saaka halkan baan tagayna maanta museega ma tagayna maanta aquarium kan tagayna maanta in kari kan tagayna marka la igu yiraahdo waxba la lay fudaydiye kala adigu iska imanaysaa waxba iska imanaysaa runtii adigaas kale waa loo baahan yahay in aad u filisaan marka gudaha qofku ajaanib ku yimaadana ma ka qayb galaysaa muku gudaha ajaanib ku yimaadana dalkeenu lag casal baan gelinaa adigu baahan yahay waxaan gelinaa laga bi tajruga renda لا هذا الحيس كوردن واتي هذه ما غير تينا دو دونا ينو قلا بلونج هذا نو حيو صح وان قاد وان قلنا صح ان الحمد لله ده ما شاء الله وان والله وان ودي وان والله ما شاء الله ان محاتكو قرن لهيدين قبل ريرو كلين ان دوكسيجيات كسو بحدين كتيرة باتشرة ما يكو كلو شعب عادي جبتو كتيرة همينا يا باتشرتها ان اجنسكا iyo de kulan shaqooyinka cilmiga si baad u barataa cilmiga adoo filiyeer si u bartay ayaad ku hamin kartaa in aad noqotid maxaleedada in aad noqotid wax kale ay ku hamin kartaa marka maxad ku oran lahaydeen dadka maadaama previvant tahay nuyo oo tahay de gabdha yaryar oo wax soo bartay maanta fursad ka helay wadankooga intii dumarnimona kulli waxaan malaynaya albaabada badan baa inay furan ma filaya saxay maxaad ka oran lahaydeen waana siin lahaydeen gabadha da yar ee inigu dayanaysa okay waana waxaan siin lahaa inkastaba de hami buu leeyahay moogtahay oo dhammaantamaankiisa ku jira sax uu rabo inuu insha allah uu hir gasho sax laakiin waxaan leeyahay awlaada soo kacaya imika ee gabadha sooba inay hamigooga inay si badiyaan moogtahay wax kasta oo uu hirgi karaya markaas hamigoogu inuu joogsan hablaha waxa laga dhahaa moogtahay hadii 20 gaadhid nada gurbaad fadhiisanaysa lagu qabayaa iska had ka dooniyo maxaad markaas inay qalbigoogu ku jabin inay si wadan karaan waxyaalo wax intuu ninku qaban karo inay qabsan karaan iyinka badanba ke in hota arifku qof kasto uu ku wala jira ke bilaan kasto dareef ayay inuu realiseen karo in qaarba etid ba u baahneen in aan realisee siti in qaarna etid be ka doonaysa ta obstacle nafta inaad ku noqoti ma aha entrepreneur agu Djibouti waa wax imika si aada in de plus en plus waqtigeena imika soo kordhaya wixii jaamacadeeda dhalinta guvernamogeen uu horta uu ag jooga marka anuu wallahi waxaan ku boogaagin lahaa in hore loo socdo de oo muftaxyaashii de adduweynaha saan ugu dayan lahayn in aanagu isku walahayno
وارن أو أنا وين سفرنا؟ ها. يتوسّن لو قال قشط لنا ويركي على تلاشهم. وقاعد أنا أظن سكجل قلتي. إنتي كلنا ده. لكن أنا يلا دكار با يجبا بروجي دي بسوا مونتين يعني ويسوا قرار مل بلاي منين الباب خلاص حلي مدو كلا قربنا يجبا. أنا وي وي أفعل. أنا والله أنا قبضي بروجي مركي أنا قبضي إني عند كان وها وقتي بيوح كستبو كا قاعدنا يساعوته. إني أوحي أريل جلسي لكن سمر كنا ووحجرة ما أنت ده تنبا كور روي بيدي هاد ورانون ده باب كي وكاحر ما فرايسو يسبيو كإني وح كلا يكون دلتو تي ده إني كابنا ليزي سما هوا إن هاد خروج سعتي هاد كتلاب ستي ده أنا بود ده باب وأنا نقول يرات كايو ما أنت حندوني نيني ما أنت ده نود ما تو تي ألا نهكو جرتي ده نود ما هو بيدا جرتا كير تلاب سنة سوير دتوغنيني داوغسي لا عاد راسا مالو خطره يا سي واحد بدل ما شيغسا واحد صحن وشيغسا مركا وارنتادا انا نلش ليسلا ديديدو او انا قدريا حركان كو ودا خيرنها طلابدا ودا تيرسد دد بدل وحي اسكو نيد جبيان ان انو مري هبل بانهي دي مانا بو وها هلايا اسو حديو سروكي علها اي وح كبدن كو كو gaayo waxbay haystaan heli laha ayaa dad in dhalinyarada taaniga aniga maga ka furayna waa been oo in reey hebala adii loo kacayba qofku wuxuu hayo hota qofkan hor dhigayo haduu wax qancinaya u yahay ee de waxna de entreprise marka la sameeynaayo etude ba la sameeyaa etude ka u shan sanadood haduu ku dhimanayo la arkay dadkan ay ku validateeyaan dalumo ba validateeyo anagana spring noogu bedelay maanta haddii ninka aad wax u ahayd وكوكو جيد لا مثلا على اخ قف كان وحو كان بيشينيا وحاغي هربو مسا عشان هدو كوكو دغيتو وي مانايا ادو ما سنتين هبون اما الرحمن ادي اد يوم ما سنتين هلكا ايميل كسي دير اي رجينيا ان عرشيده خوغا لا لا دالاي لا لا دالاي ان هبينكو ما خا كوكو دعي مركا سبحا عاد سو شقيتك تورنا سيد ولا شيء دي يريد بقرسه سو والله وانس كتب عن سرعته دوات كانوا دروا مركز قفكو ولالك وين هو يذا عروس كا عروس دا القصر دروا بدو دالاي هكا قبل دون تان محلي دا عشان سكينا لا وياش شاسبر كمل سرو قاري دونا وحن في ليأون إن هل كاي ملك سيسا ريسا دمر باتين وكل دمر كما شبعان فهنا هل كاي ملك سيسا ريسا أتقعد بايد الرجينة يا داو دا البرامس كينا انتاسو نوغو يدي ليهاي كلن كينا دنبه مدال كلي يهوان كلي يمرتك كلي وشرف بدن انتان كو كل مدون نوحي نقول دافنا سيدا سيني بتقلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باتي باي عواليه ويوي دلانكو